مسؤولينتا كتير سنة قلها دحيح حسبك وضني وشير جرايد كو قبطي مغالة برعو ايا شاقين اي سير رسمي وقبحان حسبك وضني حلكي يحب النبادين ايسك عسلين قدومي ياشد ديقا مذا نسية ايا بلانبال ايا ايانا شاقين اي نيشيرين حرق لغلك عاي دنكو دوض ياشد ديقا مذا نسية ايا بلانبال ايا امهنقاي حبناهني كبحي حسبك وضني اينا روحانا اسماعيل اسماعيل عجبراهين وحان قلي حسبك وضني مدامك waxaan ahaa xubin golaha dhexe xisbiga wadaniga waxa ay geeyay hankayga si xora oo xalaal baan u galay aan muddo dheer markaan ku jiray arrimii aan doonayay haday mid beeshay daa tahay mid shakhsiyeed markaan ku arkay way waxaan go'aansaday inaan dib ugu noqdo oo aan ku noqdo xisbiga kulmiyaha ka soo baxay wax dhibaato ah ayaa xumo iyo cad iga tagay salaam ma jirto iyana nasiye maanta loo sii reerku isku raacay wado wada mareen taanuga waxa gartay inaan odayaasheeda raaco oo hadalkooda qaato sidaa daraadeed baa iska casilay xisbiga wadani ee aan ugu jiray golaha dhexe ee reer Benin ayaa iska casilay waxaanan ku biiray halka ay reerkaygu mareen oo ah kulmiye xisbiga wadani muddo dheer ayaan ku soo jiray xisbigii wadani markii aan eegnay aan arkay inaanu aanan wada shaqayn karayn waxa aan iska casilay xisbigii wadani waxaan ku biiray xisbiga kulmiye waxaan ahay guddoomiyihii ay feesyada soo dhigaysay wadani sida qaldan soo dhigaysay ee haystay degmada la siiye waxaan ahay magacayga waxaa la yidhahdaa jaamac haybo galadiid guddoomiyihii ay dad sida horeba soo dhigeen deefa ay muraayadaha soo dhigeen baan ahay ay toddobaadkan soconayay si qaldanna way u soo dhigeen arrinta aawadeedna waan kaga degay anugu waxaanan ku biiray xisbiga kulmiye oo aan ka tirsan ahay waxaan ka hadlayaa arrinta ka dhacday nasiye sababaha ay u dhacday iyo sida uu wadan ugu hadlay waxaan ku yidhi laba isu dhow may ahayn aniga waxaan kugu xisbiyay ima imanin oo ima qabanin waxaan kugu yidhi dowladnimo ima imanin oo ima qabanin waxa ayaanu ila kulmay ee aanu meesha ku kulannay waxay ahayd xigaalweyne tolkay oo arrin naga dhexeeyadii inta badan xisbiga wadani sanad baan la shaqaynayay waan wada shaqayn kari weynay marka tolkay baan raacay waa ka baxay xisbiga wadani muddada yar nagaga maqnaa muddada nagaga maqnaa xisbiga wadani ee caawa halka ka nagu marti qaaday beesha odayaasheedii iyo waxgaradkeedii iyo bulshadii ku marti qaaday iyagoo ka soo noqday wadani runtii nagumay dhaga adaygine mar wayna maqleen way noo soo noqdeen waan ugu ducaynaynaa naaynamada xisbiga ka soo diga rogtay wadani ee u adkaysan waayay dhibaatada iyo waxyaabaha boorobagaandhada ah ee ay kula dhaqmeen qolada wadani ay kula dhaqmeen una adkaysan kari waayay reerkanna bulaalaa sheegay oo yidhi taladooda ma yeeleen maaha reer kala baydha meel bay wada maraan halugo in waraabow libaax kuuma laydhiyana ee baanu leenahay ragga eeganaya caawa xafladan ballaaran halkan xafladan ballaaran ee caawa aan isugu nimi waxaan ku soo dhoweynaynaa una mahadnaqaynaa rag fara badan oo aada u tiro badan oo ka mid ahaa xisbiga wadani reer Benin meel bay isu wada raacayaan waa reer Benin magac labaad ma nihin ciwaankayagu waa kulmiyadiida waa dil way ciwaankayagu qofkii kulmiyadiida waxaa iska leh geedka naqdhabiijo aad iyo aad ban mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahadqelinayaa bahaweynta reer Benin ee danteedii garatay ee soo raaday tolkeed mahad cali goodir star tv burco